kula tu wanaagsan daawadayaal meel kastu aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxa ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda guud ee soomaalida barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo markii ugu horreysay isla meel dhigay oo ku heshiiyey sida loo dhisayo ciidan soomaaliyeed tirada ciidankaas oo lagu sheegay 18,000 iyagoo dhinacyo kala duwan ka imaanaya haddaba qaabka loo qeybiyey ma waxay ku salaysan tahay 4.5 ama 18 gobol ee dalka soomaaliya xog ayaanu arrimaha idinkaga haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa ciidankaas iyo qaabka loo tababari doono iyo cidda tababari doonta iyo weliba waxa ay ka tari doonaan maxaa laga yeeli doonaa ciidankii hore ee u joogay soomaaliya oo dowladdu ciidamadeeda ka mid ahaayeen maleeshiyo hubaysan oo ciidanka dowladda ka tirsan dowladda ayaa arrinta ka hadashay sidoo kalena warbixinna ayaan iyana arrimaha idinkaga haynaa qaybaha kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xiisad soo kala dhex gashay wasaaradda maaliyadda dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedka hir shabeelle taasoo ka dhalatay jaadkii laga soo wareejiyey eraboorka muqdisho oo ka degay jowhar madaxweynaha hir shabeelle oo hadal adag ka soo saaray arrintaas jawaabna siiyey dowladda soomaalida haddaba faahfaahinno ayaanu arrimaha idinkaga haynaa daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo sida aad ula socotaan barnaamijka bandhigga barnaamijkeenna waxaa maanta marti igu ah oo istuudiyaha igu soo booqday igalana qeybgalaya aqoonyahanka la yidhaahdo axmed cabdalla liibaan oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha soomaalida islamarkaana isagu horey uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay macadka istaraatiijiyada geeska afrika wax badanna ka qoray xaaladda soomaalida waa tahay qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku faahfaahin doonno wuxuu noqon doonaa ciidamada soomaaliya sida ay noqon doonaan oo markii ugu horreysay madaxda soomaalida iyo kuwa gobollada soomaalida ay ku heshiiyeen haddaba arrintan sidee u aragtaa liibaan bismi illahi raxmaan raxiim runtii dowladda haddeertaan waxay marar badanaa maqalnay waa barnaamijkan barnaamij cusub ma ahan dowladihii ka horreeyo federaalka ayaa barnaamijyadan soo bilaabeen hadda laakiinse dowladdan ayaa waxay doonaysaa inay hirgeliso oo ku dhawaaqday laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay oo isweydiinta u baahan khubarada istraatiijiga ah ciidan markii la dhisaayo ciidanku waa inuu leeyahay caqiido uu ka duulo waxa uu aaminsan yahay laba waa inuu leeyahay cadow u arko sidaan ka warqabno dowladaha dariska oo dhan hadda waxaa la yidhi waa walaal marka ciidanka la dhisi doono horta cadowgiisa lama yaqaano oo waxaa loo maleynayaa kooxaha xag jirkaa keliya in cadow ahaan loo tusaayo caqiidana marka la yidhaahdo caqiidadoodu waa kala duwanaanayaan sidaan ka warqabno aan qarsoodi ku jirin hadda ruuxa soomaaliga ee puntland joogo wuxuu ku leeyahay anaga waxaan ahay reer puntland kan jooga hir shabeelle wuxuu ku leeyahay anaga waxaan ahay reer hir shabeelle kan jooga koonfur galbeed reer koonfur galbeed nin walbana calan uu samaystay marka caqiide ahaan matay aaminsanaanayaan ciidankaa muxuu noqon doonaa mid caqiidada puntland wato wuxuu aaminsan yahay caqiide ma aha diinta keliya wax walba oo qofka uu aaminsan yahay diinta waa tii ilaahay laakiin tan waa qofka wuxuu ciidan kasto adduunka istaraatiijiya jirta waaye oo lagu tababaro ciidamada caalamka oo dhan in uu caqiidada ka duulaan leeyihiin waa inuu ciidanka noqdo ciidan dhahayo ciidan soomaaliyeedana state of somalia hadduu ciidanka taa aan laga adacsiinin dhismihiisa wax qiimo lama keenayo midda labaad oo isweydiin leh mushaarkooda ciidamada la dhisaayo yaa bixin doono haddeertaan miiskay saaran tahay lama hubo waxaa la sheegayaa warar nagu soo gaarayaan in la yidhi kaalmooyin ka imaan doono dibadda marka wax aan jeebkaaga kugu jirin sidii wax loogu sameeyo xoogaa waa sheeko khayaali ah midda saddexaad oo isweydiinta leh habka loo qaybsanaya ciidamada oo taasna dhibaato weyn ay ka taagan tahay hadda 100% waxaa la hubaa inay noqon doonto 4.5 taa markay noqotana
dhibaatadii ayaa sii socon doonto, sababtoo ah qabaa'il ayay waxay aaminsan yihiin ummadda kale inay ka weyn yihiin, qabaa'ilna waxaa laga adhacsiin yihiin ummadda inay ka yaryihiin. Inkastoo tira koob rasmi ah meel lagu sameeyey aysan jirin, qabiil qabiil ka weyn inuu jirana aan wax caddeena loo haynin. Marka taasna waxay noqon doontaa social justice-gii oo aan raadinaynay laga soo bilaabo burburkii dowladda dhexe ilaa haddeertan ayaa dib ugu naqanayna, oo waxaa bilaabanayso bulsho dareensan in cuqdad ay ku biiran tahay oo laga tegay oo aan maamulka laga qayb gelin. Marka taasna waxay keeni kartaa burburo cusub lagama fiirsanin. Marka hadalka dowladdu haddii ku dhawaaqday, marka isku soo duuduubo, waa hadal aan laga fiirsanin oo istaraatiiji toosan loo dejin oo laabla ka ah. Waa tahay, laakiin ciidan waa loo baahan yahay. Waxyaabaha dowladdan ay awlowiyaadka ka dhigatay sida madaxweynaha markii la doortay, waxa ugu horreeya uu samayn doono inay tahay ciidamadii Soomaaliya in la soo celiyo. Marka haddii 4.5 sida wararka ay soo gaaray ay sheegayaan in loo qaybsaday 18,000 ee ciidan ugu horreeyay Soomaaliya ay yeelanayso, oo isugu jira ciidanka badda, ciidanka kumaandooska iyo ciidanka kale, in loo qaybsaday 4 beelood oo min 4,000 iyo beel 2,810,000, inkastoo warar kale oo aan xoog badnayn oo qaar mas-uuliyiina ay sheegeen in 18 gobol ee Soomaaliya ciidamada min 1,000 ay ka imaan doonaan la leeyahay. Marka maxaa ku jaban haddii beyskii ugu horreeyey ciidan Soomaaliyeed oo maamuladu ay isku raacsan yihiin iyo dowladda la sameeyo, ciidankana la sheegay inay noqon doonaan ciidamo qaran oo federaal ah oo dowladda dhexe ka amar qaata, oo ciidan ah muxuu ahaa dowladda dhexe mushaaraadkoodu ay bixiso, meeshay ka keento baa ka keento, hadday rabto dowlada shisheeye hala kaalmaysato, hadday rabto iyada ha bixiso. Marka maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldan sidaan kuu sheegay, markii ciidan la dhisaayo ilaa hadda sidaan ka warqabno, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf falaa u naxariistay ilaa maanta aan joogno waxaa la dhisayaa ciidan Soomaaliyeed oo beelaha qaarkood xataa 4.5 ahaan lagu qaybsaday. Sidaan ka warqabno, dowladdii Shariif laga bilaabay ilaa haddeertan dibadda loo dirayo lasoo tababarayo. Saacaddan aan joogno waxaan ka warqabnaa ciidan Soomaaliyeed oo la tababarayo, oo Soomaaliya state-ka Soomaaliya loo tababarayo, inay ku sugan yihiin Turkiga, ay ku sugan yihiin Talyaaniga, ay ku sugan yihiin Kenya, Tanzania, Uganda, wadamada caalamka oo dhan midba koox la geeyey. Ciidankaa markuu soo noqdo, ma ciidankan ayuu qayb ka noqon doonaa, halkuu tegi doonaa? Ciidankii hore Soomaaliyeed oo dhisnaa halkuu tegi doonaa? Asagana laysma weydiinin. Marka waxyaabaha aan kuu sheegayo istaraatiijiyad xumada dowladda ku wajahan xaggeeda waa taas, oo istaraatiijiyada toosa iyadoo aan laga diyaarin. Dowladda saa ognahay waxaa la dhisay iyada dhammaanteed madaxweynaha uu ku guuleystay 8-dii bishii 2-aad, maanta aan joognana waa Abriil. Marka waa arrin degdeg ah oo dirdirgelin xaddhaaf ah, ma socon karto xilligaas in ciidan Soomaaliyeed lagu sameeyo. Ciidan Soomaaliyeedna ma hirgeli karo, ciidankaasoo mushaar loo haynin, ciidankaasoo qalabeen loo haynin. Sidaan ka warqabno, dowladda waddanka oo dhan ma xukunto. Sidaan ka warqabno, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo dowladda dhexe ee xamar fadhido sharci ay ku wada shaqeeyaan ilaa hadda lama sameynin. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno, guri aan hoos aas lahayn ayaan kor ka soo bilaabaynaa. Dowladda hawsha ay waddo waa mid saas oo kale ah, mid hirgeli karta oo socon kartana ma ahan. Sidaan ka warqabno, maamul goboleedyadao dhan waxay leeyihiin ciidan, ma ciidankii haysteen baa noola keenayaa, oo ognahay waxay aaminsan yihiin ciidamada maamul goboleedyada markii dagaal maamul goboleed kale isku qaadaan. Oo ciidan qabiil la dhihi karo beeleed, oo aan ahayn ciidan dowladeed aan tababar noocaas u haysanin. Ma halkee lagu tababari doonaa ciidanka Soomaaliya? Ma xamar keliya naqon doontaa tababarkii? Ma Puntland lagu tababari doonaa? Ma Koonfur Galbeed lagu tababaraa? Ma Hirshabeelle? Hab marka waxyaabo badan ayaa mugdi ku jira oo wasaaradda gaashaandhigga ay ummadda u faahfaahinin. Marka waa jahawareer cusub oo qaranka mar labaad uu dib u galayo. Laakiin waa mahadsan tahay. Horta xogta muhiimkeeda waxaa loo baahan yahay ragga hawsha ku hawlan inay ka hadlaan. Laakiin wararka aanu kasoo xiganayno, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka uu ka mid yahay taliyaha cusub ee ciidamada waxay leeyihiin ciidankii horey u jiray inta nacfiga leh oo wanaagsan oo akhlaaqda leh oo ciidan rasmiya dowladeed lagu aamini karo calanka Soomaaliyeed ayaa laga soo qaadanayaa. Ciidanka cusub badankiisuna wuxuu ka imaan doonaa ardayda dugsiyada sare dhammaysatay, kuwa jaamacadaha ka baxay, xataa dadka dibadaha jooga raba ciidamada inay ka mid noqdaan oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay,
in ciidanka la sameyn doono ay ka mid noqdaan ciidankii horey u jiray oo hadda ciidan dowladeed ku magacaaban waa ogtahay dee dhibaatada ay geystaan dadkay dhacaan way boobaan cid aamini karta lama arko magaalada muqdisho iyaga dhexdooda isdila maalin caday dadka dilaan waxooday ka dhacaan marka kuwaas waxaa la leeyahay waxay u baahan yihiin in la dhaqan celiyo iskuullaa loo diyaarin doonaa farsamada gacanta sidii ay bulshada ugu soo noqon lahaayeen caqligaasoo ma qurux badna haddii la yidhaha inta fiican oo akhlaaqda leh laga qaato inta kale ee iyagu dadka inay dilaan dhacaan caado ka dhigtayna in bal dib loo celiyo la dhaqan celiyo arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan beni qowsayn laba qowsayn la dhexgeliyo falsafada beni qowsayn markii laa macnaheedu waa wax layskaaga tegaayo marka warkay dowladda sheegto o dhan waa hadal beni qowsayn ah oo jawaab u baahan oo meel layska dhigayo xaqiiqada marka loo hadlo beni qowsayn soomaalida waxay iska dhahaan beni qowsayn beni qowsayn macnaha rasmiga ah markii qoys afurtid oo aad hadal ku dhex qortid falsafadii hore aflatoon iyo suqraat iyo markii aan dib ugu naqano beni qowsayn waxay ka wadaan hadallada aan la fahmi karin ayaa meeshaas looga tagaa marka hadalka dowladda o dhan waa hadal aan la fahmi karin oo in laga dhaqaaqaa markaa taas ka soo tagno ciidankii hore u jooga kulligiis akhlaaq mal haddaan dhahno taas xoogaa waa meel ka dhac oo ciidankii soomaaliya oo dhan ayaa meel ka dhac ay ku naqanaysaa oo ciidanka hadda soomaaliya dhinta oo maalin walba difaaca qaranka soomaaliya waa ciidan akhlaaq leh waa ciidan lasoo tababaray ciidan beelood iyo meesha nin walba beel uu ka yimid meeshay doonaanaha asal ahaana kasoo jeedaan waa ciidan tababar loo furay waa ciidan uganda la geeyey waa ciidan ilaa talyaaniga la geeyey ilaa germany la keenay oo lasoo tababaray ciidamadan niisa aa arkaysid soomaalida qabiil ka maqan male laf ka maqan male 4.5 waaba yihiina la dhihi karaa kasoo qaad ciidanka gaashaan sidoo kale soomaalida o dhan aa ka wada jirtaa ciidanka militariga soomaaliya saraakiishaiyo xukuma hadda maanta taliyaha abaanduulaha meeshuu kasoo jeeda nin walba waa isnaqaanaa oo qolo walba meeshay ka timid marka ilaa hadda ciidankii joogay ayaa loo la-ayaa mushaar marka ciidankana maxaa keena inuu dhibaato geysto waxaa dhibaatada asalkeeda ay ka bilaabanaysaa ciidanka markuu waayo mushaar wax u qaato uu meel wax u saarneyn markuu waayo kii ka mid ahaa walaalkiisa ama saaxiibkiisa ahaa inuu dhintay oo xaaskiisii wax mushaara la siin aan ku helaba hal kelimid bas hal kelimid keliya marka taasoo dhan iyadoo istraatiijiyad loo sameyn kuwa cusub xataa kuwa o dhan baxaan dhahna way naga yeeleen kuwa cusub haddii iyagana sidii oo kale lagu sameeyo maxaa diidayo inuu puntland dhex dhigto isbaaro inuu xamar isbaaro dhex dhigto sababtoa qofka markuu quutil joomkiisa waayo wax walba ku dhawo uu sameynaya cali ibni mutaalib wuxuu yidhi idaa jaa alfaqr qaala alkufr khudnii macak haddii gaajada albaabka ay kasoo gasho gaalnimadana anigana hore ii wada leedahay marka dhib oo dhan wuxuu ka taagan yahay gaajada marka istraatiijiyada dowladda meelaha ay hadda ka bilaabayso o dhan totali waa qaldiyin marar badan aan ka wada hadalnay soomaalida o dhan waa youtube-ka ku jirtaa in la sameeyo istraatiijiyad qorsho degsan waa tahay arrinta kale muhiimka waxay tahay maamul goboleedyada qaar waxay u arkaan ciidamada hadda u magacaaban dowladda federaalka in ciidamo beeleed ay yihiin oo beelaha soomaalida ayay qaar ku badan yihiin oo inta badan la dhihi karo boqolkiiba 80 waa iyaga marka waxaa hadda keenay in ciidan soomaaliyeed oo la isku raacsan yahay aan dhisanno haddii ciidankan ciidan loo aqoonsan yahay maba la dhiseenba ciidan kale tababarna looma raadiyeen marka ma kuu muuqataa adiga ciidamada hadda dowladda u shaqeeya oo xamar iyo shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe jooga ciidamo beelo u badan inay yihiin oo soomaalida qeybo badan oo ka mida ay ka maqan yihiin rag madaxa iyo labo iyo nin taliyaha iyo kaas lagama hadlayo laakiin awoodda ciidanka iyo hubka wata iyo ciidanka socda oo qoryaha wataa laga hadlayaa waa sheeko soomaalida waxaa la yidhahda waa social mediada sheekada looga sheekeysa sheekada aan ka hadlayna dartaan oo hadda aygu soo aadisay runtii ma aha wax jira wax jira maaha boqolkiiba boqol waa ciidan soomaaliyeed taliyaashooda waa ciidamo soomaaliyeed haddii la dhahayo beelaha banaadir iyo shabeelaha dhexe iyo shabeelaha hoose kasoo jeedo soomaali ma aha taasi waa baab kale ninka jooga puntland ama jooga kusoo eedeynayo somaliland kasoo jeedo baarlamaanka fadhiyo dowladdiisiba maba joogtaba wuxuu matalaba lama yaqaano waxay ka tahay mucadalada dhibaatada soomaaliya ka dhex taagan nin meel uu matalo jooginoo baarlamaanka noo fadhiyo oo haddana laleeyahay ciidan ayaa laga soo xulayaa ciidankaas ma hargeys u tegi doonaa waxyaabaha xoogaa laxlala yaaba ah oo matahaati lagu hami noqonayso wax xoogaa khuraafaad camal mataqaana asaatiir alawaliin ah oo aan meel loo wado aysan
jirin dowladdan kaliya maaha macaltii ka horeysay kuwa soo socda hadday systemkan ku socdaano wax ka duwan ma keeni karaan ciidanka hadda laga soo xuli doono 4.5ka beelaha waqooyiga soomaaliya ka soo jeeda ciidanka halku ka talin doonaa ma xamar uu iska fadhin doonaa mase koonfur galbeed iyo xamar iyo meelahan warwareegi doonaa asoo sheeganaya inuu yahay waqooyiga soomaaliyeed oo ognahay dowlad soomaaliya ka go'da inay tahay ciidanka ma tegi karaa buurama berbera ma tegi karaa hargeysa ma tegi karaa wax ma ka soo qaban karaa nidaam ma sugi karaa waa dowlad dhisan marka khuraafaadka meelahaas ka mid ah 4.5 iyada nafsadeeda qalad ah marka haddii la ciidanka istaraatiijiyada qaranka lagu dhisaaya marka hadda waxaa noo dhisan aan ku soconaa aniga qabaa ciidanka la keeni doonana ciidan cusub in ciidanka la badiyo wax dhibaataa ku jaban male in ciidan cusub la qoro wax dhibaataa ku jaban male laakiin hal mid oo daah aan ka saarnayn dad badan ay og yihiin aa jirta ciidamada hadda dowladda u shaqeeya ee xamar jooga ama shabeellada hoose jooga ama shabeellada dhexe jooga ee magaca ciidanka federaalka wata maalin walba dhibaatay geystaan dilay geystaan dhacay geystaan ciidan akhlaaqdoodu wanaagsan tahay maaha mararka qaar waxaa maqlaysaa iyaga dhexdooda islaynaya haddee ciidan noocaasa markii aad rabto inaad ciidan dhisato nadiifa sidee ciidan nadiifa aad kuwii hore oo nidaamkan ku shaqeynayay ugu dari kartaa waa midaan kuu sheegay raggan maxay isu dilaan maxay wax u dhacaan su-aashaan dib ugu naqanaynaa maxaa dhibaatada keenay taliyaashoodii ayaaba dibadda ka maqnaa aniga waxaan ku hubaa hadda inaa magaciisa aan sheegaan rabin taliyaal waddanka ka maqnaa hadda dowladdii xasan sheekh muddo sanad iyo bar oo qurba joog ah marka nin taliyihiisii london fadhiyo ama munich fadhiyo waa fahmi kartaa wuxuu ku dhawaaqaa iyo wuxuu sameynayo marka dhibaatadaas ayay ka mid tahay oo wax raadraac lasii sameeya ma jirtaba marka kuwa cusub oo la keenana inay ka sii xumaadaana baanay kuwan kama fiicnaan doonaan marka haddii istaraatiijiyadoodi aysan marka liban waxaa leedahay dowladdu ciidan waa haysataa hadda ciidan waa haysataa hadda ciidan kale oo hadda waa la keenaa laleeyahay looma baahna kuwa hadda jooga mushaarooyin ha la siiyo kuwa hadda jooga mushaarooyin ha la siiya tirada ciidankana kuwaas inay reera yihiin oo reera gaara ay u badan yihiin ayaa la isku raacsan yahay oo maamul goboleedyada dhan ay sheegeen dad badan oo soomaaliyana ay tilmaameen taa marka dadka noocaas fakarkaas ka aaminsan ciidanka hadda jooga xamar ama shabeellada dhexe ama shabeellada hoose inay reeraha qaar u badan yihiin oo soomaalida kale ay ku yartahay maxaa ku qancinaysaa ciidan soomaaliyeed ha la dhisaa tiri waa sahlan tahay waa very easy simple question ay weydiisay waxaa lagu qancinayaa dadka dega shabeellaha hoose koonfur galbeed maamulka hadda loo yaqaano iyo maamulka hir shabeelle iyo banaadir inay aaminsan yihiin inay ku dulumsan yihiino maamulka soomaaliya hadda ka jira ma ahan habka wasiirada ay ku dulaysan yihiin dhinac walba markii la yidhahdo habka awood qaybsiga soomaaliya ka jirto oo aan ognahay magaalada muqdisho oo 5 million ay ku nooshahay inuusan lahayn maamul goboleed iyaga maxaa lagu qancinaya dowladahan kale iska duulaayo oo caalamka wax ka soo siixanaya oo canshuurtii xamar ku nool oo dadka xamar waxay aaminsanyihin aan kaala hadlaa mogtahay iyagana dadka xamar taasi aaminsan yihiine kuwa sheeganaya inay kuwaan ciidan qabil yihiin maxay ku qancinayaan marka waa halkeeda hala joogo waa been qawsoki ayaa dib ugu naqanay marka soomaaliyan ilaa hadda wax ay ku heshiisa ma leh marka waxaa jira nidaam yaroo been ah aan wadno oo dowladeed ah marka nidaamka hadku u socdo haddartaan aan ku socono haddaad dhahno wax cusub aan sameynaynaa waxay tegaysaa in sheekada dib loogu noqdo burburkina aan dib ugu naqano waa tahay arrinta kale muhiimka aan rabo inaan ku weydiiyo dowlado badan ayaa sheegaya markasta inay soomaaliya ka caawini doonaan dhismaha ciidanka tababarkiisa iyo qalabayntiisa waxaa ka mid a Maraykanka, Turkiga, Ethiopia, Uganda, meelo badan, Djibouti xataa ka mid a tababaro ciidamo Talyaaniga ay halkaa ugu sameeyeen. Marka hadda ciidamadan waa la xareynaa laleeyahay, yaad u malaynaysaa in ay tababari doonaan maadaama qoraalka la helay ay ku qoran tahay in madaxdu ay isku raaceen gudaha dalka in lagu tababaro? Waa la isku raacay gudaha in dalka lagu tababaro. Qorshahan waa sidaan kuu sheegay qorshe horey dowladda hore u dejisay oo Turkiga ayaa wuxuu ka furtay xarun military magaalada Muqdisho. Ciidankan tababarkiisi ugu weyn sidii la waday ciidankii hore u joogay ama mid cusub haddii la keeno waxaa lagu tababari doonaa xerada Turkiga ay furi doonaan oo magaalada Muqdisho ku taalo. Ciidankaasna hadda habka ay u wadaano 6 bilood gudaheeda dowladda Turkiga kuma dhammayn doonto. Sidaan ka warqabnana ciidanka Soomaaliyeed koonfur galbeed iyo hir shabeelle waxaa tababarkooda
كامل أقاعتي دولة إثيوبيا أو توبرتو أو لوجستيكي دين عوال بكتاجرتو هي حتى قل مدوك إلى بنتلان دين عاسو حا أبداً توبركو بقول كي بقول دولة إثيوبيا مركي يابا سوهاري جبلانا سوهارتي جبلانا وحا توبركي هذا بحيث دولة كينيا أو إذا مدى جبلان جوغا مركي حدرتان وحي نقاني ساع إذا مدى كينيان كي سوى توبرين كو إثيوبيان كي سوى توبرين إن تركي لوغيو oo turkigana tababar cusub oo siiyo iyaga isku dhex jira marka sheekadii waxa meeshii aan ku sheegay ku naqaneysa oo qiimo badan ma keenayso oo dawladdu waxay rabtaa inay sameeyso wax cusub iyo wajiga cusub inay sameeyso umada ku qanciso horumar aan gaarnay waa tahay arinta ugu dambeysa marka qaybtan aan kaga hadlayno muddadii ugu dambeysay dhibaatada ay geysanayaan al shabaab way sii korortay amni darada way korortay taas waxay keentay madaxweynaha inuu xilalkii ka qaado taliyashii sare ee ciidanka warar ugu dambeeyay waxay sheegayaan in iminka taliyasha cusub ay hawlo badan qabteen oo ay ka mid tahay rag magaalada dilalka geystay oo markii hore baxsan jiray in qaarkood la dilay qaarna lagu soo qabtay sida la leeyahay xero ciidan oo magaalada Muqdisho ku taala inkastoo weli tafaasiil dheeraad ah aysan dawladdu bixinin marka ma isleedahay isbeddelada lagu sameeyay taliyada ciidamada wax badan bay ka tarayaan amaanka haddana way bilaabatay in la soo qabto durbaba kuwii hoobiyaasha ridaayay iyo kuwii dadka dilay dowladda walba timaado dowladdan iyo dowladii ka horeeyay waxay sheegayeen security-ga number 1 inuu yahay hadda madaxweynaha jooga security-ga number 1 uu yiri madaxweyne xasan sheekh waa ka warqabnaa 4 sano uu yiri security number 1 uu yahay security-kan wax ka hirgala ma leh hadda madaxweynaha joogana sidoo kale wuxuu yiri security-ka number 1 aan ka dhigaya saa u jeedna magaalada Muqdisho sideedii ayaa lagu garaacaya hoobiyaasha madaxtooyada meel walba hal qof oo la dilay laba qofood horena waa u dhici jirtay haddartaana waa dhacaysa taa dhibaato ma laha laakiin mushkiladda ugu weyn oo meesha taagan oo dowladda ilaa hadda aysan fahmin ragga hadda jagada loo dhiibay waa rag horay jagooyinkan usoo qabtay badankooda sidaan ka warqabno taliyaha militariga taliyaha nabadsugidda taliyaha booliiska horey ayaa jagooyinkan xilka looga qaaday iyagoo lagu soo eedeeyey inay fulin waayeen gudan waayeen shaqooyinkooda marka in iyaga dibna lagugu soo celiyo wax qiimo leh ee hadda keenayso ma ahan midda kale ku dhawaaqida ee ka qaadista jagooyinkii dalkii hore u joogay waa wada ognoo beelaha Soomaaliyeed oo dhan wada ahaa in hal mar laga qaaday si degdeg ah dowladdan marka waxay ku socotaa xawli xad-dhaaf ah oo way ka dheeraysay sida habku socodkii loogu talagalay istaraatiijiyada dowladda ay ku shaqeyn jireen taasoo keentay in magaalada Muqdisho ku dhawaaqida uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo kale inuu duulaan ku yahay ciidanka Shabaab hadda korna aan ka wada hadalnay halkan 2004-kii aan ka warqabtid madaxweyne Xasan Sheekh Mar uu ku dhawaaqay sidoo hadda ugu dhawaaqay Farmaajo uu yiri waxaan ku jeebinayaa Shabaab muddo sanad uu sheegtay ee qiyaastii ahayd waxaan kugu iri hadalkaas waa duuban yahay YouTube-ku ku jira in warkaas uu waxba ka hirgeli doonin oo dhibaatada ay ka taagan tahay magaalooyinka markii magaalada qabto magaaladii magaalada dhexdeeda ah in lagu go'doomi doono ilaa haddartan go'doonka uu ka taagan yahay dhinacan gobollada Koonfur Galbeed iyo dhinacan haddartan Buuleburta iyo Jawaar la isku mari karo arrinta cusub ee Mareykanka siyaasadiisa Soomaaliya wax badan buu ka bedelay ciidamada la soo diraa Donald Trump wuxuu amar buuxa siiyay taliska Afrika ee Mareykanka inay ka takhalusaan Shabaab iyo qolyaha argagixisada Afrika jooga waana bilaabatay meelaha ka mid ah ee Soomaaliya duqeymaha ka bilowday haddana istaraatiijiyadii looga takhalusi lahaa Mareykanka ayaa socota tan laftirkeeda soo qayb weyn kama qaadanayso in laga takhaluso Shabaab maya Shabaab sababtan looga takhalusi karin ciidan lug ayaa ciidan kaasoo horjeedo luga lagula dagaalami karaa sidaan ka warqabno Shabaab ma laha xarumo la yiraahdo 77 iyo guuto fulaan iyo guuto ma kala laha meel ay degaanaba lama yaqaan marka ciidan Mareykan oo dusha wax kasoo duqeeyana wax qiimaha u keeni kara ma leh sidaan ka warqabno waxay duqeynayaan ciidamada Mareykanka muddo hadda 3 sano ku dhow Suuriya iyo Ciraaq ilaa haddartaana wax faa'iido ay ka keeneen ma leh dadka istaraatiijiyada ku takhasusay oo militarigana waxay dhahaan ciidanka lugta waa ciidanka aabaha militariga sababtoo ah waa ciidanka keliya oo wax soo afjari kara ciidan kale markuu hortaagan yahay laakiin diyaaradu waxa la yidhaahdaa isnaad caawin help markii loo baahdo gargaar ayaa waxa la yidhaahdaa meel hebel
xaruntaas qaybtaas ay waxa ku dhex jiray ciidane dusha laga duqay markii in dusha laga duqay meel loo sheegay ee diyaarad duqaysa maane diyaarad uma jeedo dhibaatada waxaana dhacay had gudub aad u farabadan oo ka dhacay afghanistan ka dhacay madan ku dhameystiro afghanistan ka dhacay soomaaliya gudaheeda ka dhacay wadamada ay mareykanka yemen hadda ugu dambeysay afghanistan meel dhow habka loo garaacay waa ogtahay marka fasaxitaanka loo fasaxay xataa ciidamada ajnabta ah in dusha laga duqay ciidamada dadka soomaaliyeed oo masaakiinta ah waxay kicinaysaa oo ay siinaysaa ciidamo fara badan inay xarakada al-shabaab iyo kuwa lamid ah oo hadda soo batay asaaciduun iyo alqaaciduun iyo naa'imuun waa xad ma leh oo xarakooyinkaas faraha badan inay helaano batrool ay ku dagaal tagaan oo dadka ay ka dhigtaanmaadsantahay daawadayaal barnaamijka qaybtiisii hore waynu hakin doonaa innagoo u gudbi doono dhinacii xayaysiimaha qaybta dambe noo soo socota waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa warar soo baxay oo sheegaya in uu soo kala dhex galay khilaaf maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda kadib markii wasaaradda maaliyadda canshuuro ay ku kordhisay qaadkii ka degan jiray garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde nimankii qaadka ka ganacsanayay ama ganacsatadii qaadkana ay sameeyeen in ay la heshiiyeen Hirshabeelle oo ay jawhar ka dejiyeen taa oo dowladda federaalka aad ay uga carootay iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo arrintaa ka hadlay haddaba xiisadan ka dhex jirta dowladda federaalka iyo Hirshabeelle ayaanu qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayaysiisa waa isku soo noqonayna dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7 maalmood waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay ciladi ku timaado waxaa sidoo kale uu kuu sameynayaa websayte haddii aad u baahan tahay inaad websayte yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. waa tahay daawadayaal mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka bandhigga barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahin doonaa muran la sheegay inuu soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle inkastoo dowladdu aanay faahfaahin dheeraad ah arrinkaa ka bixin balse warar aynu ka helayno magaalada Jowhar ayaa sheegaya in xiisadan ay dhalatay markii diyaaradaha jaadka ay ka degi jiray garoonka Aadan Cadde ay ka degeen magaalada Jowhar
تاسو دولدو اي اد اوغا عروتي انكستو مدحوينا هير شبالينا للي يهي ارنتا وكهالي بل ارمان وحان شعال هاي انان كوريستو احمد عبدالله ليبان او اه كدوميها حزبيغا سياسة ديد سومالي كونغرس بيبول بارتي اسلام مركان اه اقوياهان اساقو وحبادان كلاسو عدا حالة دا سومالي اسلام مركان اكسو شغيه معدك استراتيجية دا جيسكا افريكا او ارمها سومالي دا وحبادان كقرا واتهي ارنتان مفيليسي ان اي داعيسو مسي واحد لهيد واح كسوبو داواي runtii wax qofi laysa male oo maanta anaga dhanba si kadis aan uga wada helnay news cusub oo ilaa haddana xataa wax rasmi ah oo dhinaca Hirshabeelle toos uga hadlo iyo xagga dawladana aan haynin oo war waa la yiri kaliya uu yahay warka aan wadno ilaa haddartan laakiin warar qaar oo aad lagu kalsoon yahay dhig karno 107 ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha inay diyaaradaha ka degeen waa xaqiiqo ah taas waa 100% sababta ku kalifta diyaaradaha inay ka degaan oo gegida diyaaradaha ee magaalada Jowharna waxa la leeyahay waxa lagu kordhiyay canshuurahi ay aad loogu saddex jibaaray magaalada Muqdisho oo dawladda dhexe ay ku saddex jibaartay taas ayaa keentay inay ka degaan magaalada Jowhar marka warar ku dhawaa madaxweynaha cusub leh waxay sheegayaan in diyaaradaha ay saaka ka soo codsadeen shalay inay ka soo degaan Jowhar oo laakiin si dawladda dhexe ay la soo xariirin marka canshuurtii ayaa hadda xoogaa isku dhac ka timid xagga wasaaradda maaliyadda iyo dawladda dhexe iyo Hirshabeelle Hirshabeelle waxay taagan tahay wax walba halkan ka soo dega canshuurtooda anaga iska leh intaan doono ayaan dawladda Soomaaliya uga dirin doonaa ilaanka in anagoo ogna dawladaha goboleedyada Soomaaliya ka jira dhan ilaa haddartan dawlad canshuur si toos ah u gudbisa oo siisa dawladda dhexe ma jirta marka Hirshabeelle waxay ku doodaysaa maadaama aysan jirin qof canshuur siisa dawladda dhexe annagana in aan canshuurteena annaga iska lahaan doono oo dawladda ay isku fulilaan doonto wax kasta oo ka soo gala magaalada Muqdisho marka dhibaatada dhinacaasi ka taagan tahay ilaa haddana waa sheeko cusub oo aan la ogeyn halka ay ku dhameyn doonto laakiinse xaqiiqo jirto waaye oo 100% ah waa tahay arrin midan la mid ah ayaa dawladda Xasan Sheekh waxa ay dhex martay maamulka Koonfur Galbeed garoonka number 10 qolo ganacsata oo ka gadoodsanayd airport-ka xamar ayaa rabay inay jaadka la soo degaan laakiin dawladda ciidamay u dirtay nabad sugida oo weeraray garoonka oo xiray arintana waxay caqabad ku noqonaysaa baaliyada dhaqaalihii dawladda federaalka marka ma dhici kartaa hadda in taas oo kale ay dhacdo hadii ay sii socoto talaabada ganacsatadu ay sameeyeen Jowhar mise waxaa dhici karta dawladdu inay ciqaab kale ula macaamiltanto jaadka kasoo dega Jowhar marka uu Muqdisho soo galo ilama ah horta dawladda inay dagaal qaadi doonto dawladdii Xasan Sheekh Maxamuudna iyada waxaa go'aankeedu ahaa xamar baahane meel kale oo wax kasoo galaana dawladaha ma jiraan dawladda federaalka Soomaaliya marka ka hadalno dawladda federaalka Soomaaliya oo dhan miisaaniyadeeda waxay kasoo gashaa gobolka Shabeelaha dhexe iyo Shabeelaha hoose iyo Banaadir 100% canshuurta la qaado inkastoo ognahay xataa Koonfur Galbeed canshuurta ay qaado baabuurta kasoo baxdo oo xagga canshuur inoo been looga soo qaaday canshuurta ugu culus in looga qaado xamar markay soo galaan Shabeelaha dhexena sidoo kale oo haddana maamul goboleed naqday marka dhibaato dawladdu way ku adkaan doontaa inay ciidan u dirto anagoo ka warqabna ciidanka Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo ciidanka dawladda haddii isku dhacaan iyo xilligan oo hadda aan joogno oo ciidamo fara badan oo dawladda kasoo horjeeda ay jiraan Al-Shabaab iyo kooxaha kale oo diidan dawladda marka istaraatiijiyad xun iyo burbur Soomaaliyeed ka imaan kara marka dawladdu waxaa laga yaabaa inay wadahadal la furto Hirshabeelle laakiin hawlahaas inuu meel gaaraa ilama aha sababtoo ah Hirshabeelle waxay ku garheelaysaa waxay leedahay Puntland canshuur laga soo qaado ma jirto Jubbaland canshuur laga soo qaado oo dawladda dhexe ay ku kabta ma jirto Soomaaliland oo baarlamaanka matalaad ku leh canshuur aad ka soo qaaday oo aad dawladda ku kabta ma leh marka dawladdu runtii waxay ku adkaan doontaa sidii ay wadahadalka meel ugu dhaqaajisay ay weyso laakiin ugu dambeystii waxaa laga yaabaa sidaa ognahay Soomaalida markay isqabato waxaa imaan doona wadamada dariska ah oo heshiis hoosaad ah in la gaaro oo dawladda bal qaybteeda qayb ka mid ah in wax loo saaro maadaama aan qaad intaas qaadka ugu badan oo Soomaaliya laga cuno ognahay in laga cuno magaalada Muqdisho marka taas aawadeed oo lagu qalbo lagu qasbo maan Puntland oo kale kan garowga ka dega kan ka dega Gurceel kan ka dega Baydhabo iyagana in lagu qasbo inay qayb keenaano oo dawladda ee laga yaabo inay ka wado
مركي إسكو دعين إن قاعسة تدا إن قاعدك إن أجيدة لهد إن ما مقبلة هذا إيه تستو إن إيسا دولد إلي حبحكو درسانين وهاد كد ابنك أحوال نقو درسان وحبان نمو ويدين كرا عملها أو دولدها قصب لغس وقاعد عشورها أو توس إيه أكينانا مقالة مقدشو حبا يراتي إلا الله كان لغا بغوكي بسدح وإن إيه وحكو درسان عشورتا dowladda federaalka hadii kala way ku adkaan doonta dowladda federaalka inay wax qabto marka arimaha dhacyo badan ay dadku u fiirinayaan arintu waa arin cusub marka waxayna u badan tahay dowladda dhexe in ay ku qasbi doonto maamul goboleedada Soomaaliya ka jiro dhan in ay canshuur ku soo darsadaan dowladda dhexe iyadoo la fiirin doono dowladda federaalka ay u diri doonto wasaaradda maaliyadda gobol walba ay ku yeelan doonto xarun wasaaradda maaliyadda Soomaaliya taas ayaana xalka uu noqon doonaa taa liban arinta kale dad badan waxay aaminsan yihiin dowladda laftirkeedu inay jaaniska ballaariso airport-ka Muqdisho waa meesha kaliya ee airport caalami ah hadda Soomaaliya leedahay هدي شات كي وكدبو ركاب كي كدجان مذا حد يعلم يجا كسر دكتور وحيرن إن حوا إن ده أنا جوا ناكسنين قاتك ويربور كله ومجال هذا كله إن لجيو سيدا نبر كونتون إسلي أنت ضد بدنا كدو ده يعني إلا إن أنت أي تاي دولدو إن قاتك ربور جونيا وأي لصعتو أنتي سأجيس تام مارك تادي أن قاتك sidaan ka warqabno wuxuu ka soo degi jiray number 10 iyo Islay iyo Beledweyne iyo meel walba intaan la furin garoonka magaalada Muqdisho een haddartaana dawladda maadaama hadda ay tageen Jowhar ay ka degeen ila ma ahan mar labaad in dawladda ay ku qasbi doonto airport khaas ah inay u furto arintu waxay noqon doontaa arin isku dhac ah marka Jowhar hadda sidii loo siiyay ayaa lagu dhaafi doonaa marka ganacsatadii maadaama iyaga iskooday u aadeen إن حاجة ديارة دولة كلا دجان، مركو إلى وحكة لا يكون قنع سدولدة إلا تم هذا، نعم كلا عصب، وعندك تها قنع ستة إن مصلحة دي سنين في السنة وإن قنع ستة مصلحة قرن ما في رنا، مركو ماش هو عن شورت يا، هدي نمبر كونتن إيربورك وفر شريف شريف حسن بري ويرى أنا هنا هالكان هلا جسود دجو أو حمر الجينة يا واحد ديدي كرم ولا أو شرعي qoran oo dhahay ka soo dejinin male marka waan ka warqabnaa labada gobol kali oo xuduud kala leh in dawladda federaalka Muqdisho waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle marka labadooda awood buuxda u leeyihiin in qaad soo dejiyaan ay xamar soo galiyaan marka dawladda iyada laga rabaa nidaam ay kula dhaqmi doonto mana aamus doonto Koonfur Galbeed si aaminsan aniga oo number 10 dib ay u fureysaa xilliga sida ugu dhaqsi ah badan oo qaadka iyada dhinaca iska soo gelin doonta oo ganacsatada qaarkood waxay dhin doonta intii jowhar laga qaaday qayb ka sii yaran ku sameynaya jowhar cashuurta oo dhimo marka cashuurta marka dawladdu wax laga rabaa istaraatiijiyad ay kula dhaqanto waa mid hadda ka hadlayna marka ciidanka ka hadlayna qorshe degsan oo wax walba u degsan Soomaalida meel u miyaalo dawlad walba oo tagto dawladda kale sida arkayna Shariif madaxweyne Shariif Xasan wuxuu ku wareejiyay seefooyin daaba حسن وحكوري جي مدح بين فرماجو سيف داب فرماجنا سيف دهب وريجن دونا سا أم لينا مركو وحكا لا أوحايا بماشا مجرت لكن عالم قفك مركو كتقايا مدح نمدا وقفك لكو ريجن هايو هابكو أسو شقي دول نمدا الصوماليات ماشا اللي سو قارسي إن اللي سكو ريجيو صوماليات كما دعضو أو وزير كمالية ده مركو تقايا لعبت وقدم بيسو هاي كليو شاقا وحكا لما شاقا أو انت تها إلا أوقي هاي مركو إمانا انت إيدان لغا ورقابين مركا استراتيجية لن أيام مقان oo feelal fara badan ayaa naga dhunsan marka dawladda hadda joogto waa inay ku dadaashaa sidii feel loogu sameyn lahaa wax walba oo raad raac leh haddii ma san tahay mudane liban dawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena bandhigga oo aanu maanta ku faahfaahinaynay arrimo muhiim ah ku saabsan ciidamo la sheegay in ay ku heshiiyeen dawladda iyo maamul goboleedyada oo noqon doona ciidan qaran oo federaal ah oo ka kooban kuwa badda commandoska iyo kuwa dhulka tiradooda oo la sheegay 18,000 qaabka loo qaybsaday waxa ka dhalan kara ayaanu qaybii hore kaga hadalnay iyadoo qaybta dambana aynu ka hadlaynay arrin ku saabsan Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda oo leeyahay khilaaf ayaa soo kala dhexgalay ku saabsan arrimihii qaadka diyaaradihii ka degay jiray Muqdisho oo u wareegay Jowhar taa oo dawladdu ay ka carootay barnaamijku waxa ay gala qayb galay guddoomiyaha xisbiga la yiraahdo Somali Congress People Party mudane Ahmed Abdullah Liban isla markaana waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay ma aqoonyahanadii ka soo shaqeeyay macadka daraasadka geeska Afrika oo wax badan ka qora arimaha Soomaaliya
taariikhooda iyo waxa ka dhacana ururiya. Aad baa umahadsantahay Iban, sida wanaagsan ee barnaamijka kala qayb gashay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Maxamed Jimbi, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.